mas-uuliyiinta maamulka dowladda hoose ee degmada berbera uu hogaaminayo guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada berbera mudane cabdishakuur maxamuud xasan cidin isla markaana uu ehelinayo guddoomiyaha gobolka saaxil ayaa maanta mulkiyadda 156 guri ku wareejiyey dan dan yar ah oo ay uga dhiseen xaafadda magaalo cad ee koonfurta magaalada berbera. Waxaana halkaasi ugu horreyn ka hadlay agaasimaha waaxda qorsheynta ee dowladda hoose ee degmada berbera iyo xogayaha maamulka dowladda hoose, waxaana sheegay in guryahaasi loo dhisay dadka danyarta looguna talagalay inay iyagu munaafacadsadaan, isla markaana aan la ogolayn in la iibiyo iyo in la kireeyo toona. Haddii la iibiyo ama la kireeyana, ay u qaadanayaan inay ka maarmeen dowladda hoosena ay ka daba iman doonto. Maanta bisha 26 ay tahay 2020-ka, dowlad maamulka gobolka iyo degmada berbera waxay halkan ku wareejinayaan 154 guri ee loo dhisay dadka danyarta ee reer berbera, 156 guri ee loo dhisay dadka danyarta ee reer berbera, iyadoo halkan lagu wareejinayo qof kasta mulkiyaddii iyo sharcigii lahaashaha guriga iyo furihii guriga si rasmi halkan lagu wareejinayo maanta hadda la ka dhigo. Marka maamulka gobolka iyo degmadu waxay halkan maanta u joogaan inay qof walba, iyadoo ay markhaati ka yihiin dhammaan ceelanka iyo miidiyaha iyo dadweynuhuba, inuu halkan si rasmi ugala wareego hantidii loogu talagalay markaa dadkaasi. Maanta farxad weyn bay inoo tahay runtii, inagoo sidii qorshuhu ahaa maanta wareejinayna 156 guri ee qaybtii koowaad ahaa ama phase 1-kii guryihii ay UNHCR inaga caawisay, aynu danyarta 5 xafuud ee magaalada berbera ka soo xulay aynu sida cadaaladda ah ee la wadooga u qaybinay, inagoo rajaynayna in 150 guriga kalena inay imika biloodaan anagoo dhulka diyaarinay naga diyaar yihiin. Runtii ballantaynu waxay ahayd, maadaama alla soo xulay dadkii ugu mudnaa ee ugu baahida badnaa in la adeegsado, la isticmaalo biyihii iyo laydhkii iyo ilaalintii intaba way joogaan. Waxa weyaan waxaan idinkula dardaarmaynaa maanta halkan, waxaa la idinku wareejinayaa qof kasta gurigiisii iyo mulkiyaddii oo wada socda ayaa lagu wareejinaya. Dardaarkan wuxuu ahaa guryaha inaan la kireyn karin, inaan la iibin karin. Dowladda hoose iyo maamulka gobolkuna si dhow bay ula socon doonaan qofka ama gurigiisa ku soo wareega waaye cid kale ka kareeya ama iman waaye geli waa iman waaye geli waaye. Waxaan u fahmi doonaa inaan baahi u haynin. Guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada berbera mudane cabdishakuur maxamuud xasan cidin oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in guryahaasi adeegyadii ay u dhan yihiin, isla markaana loogu talagalay dadkaasi danyarta ahi inay munaafacadsadaan. Iyadoo ay ahayd waqti hore inaan guryahan wareejino, ayaan waxaan in badan doonayna inaan waafajino inagoo fulina awaamirta heer qaran ee guddiga ka hortaga COVID-19. sidaa awgeed laba qaybood baan maanta ka kala dhiganay. Qaybta koowaad waxa weeye qof kastaaba inuu gurigiisii la wareego, dabadeedna berita waxay ka bilaabmaan uu aadir si degan usoo guuro oo usoo galo. Waxaan wareejinaynaa hantidaa dhan, waxaan kugu wareejinaynaa dhulkaaga cabirkiisa iyo go'aankii ama mulkiyadii oo meeshan lahayd baan kugu wareejinaynaa. Wixii saaka ka bilaabma cabirkaagu waa kaa kuu sar go'an, sharciyana gacantaad ku haysataa. Suuliga waa kan, gurigaaga waa kan, 12 mitir iyo badh iyo 15 mitir weeye. Wixii imika ka bilaabma waa hanti aad leedahay, waad dhisan kartaa, waad kordhin kartaa, waad deerkaaga xidhan kartaa. Haddaad dootid tentaas ka laabtabaad guri ka dhisan kartaa. Anagu waxaanu fulinaynaa in qof kasta oo muwaadin oo magaaladan degani uu ka baxo ku dul noolaashaha qoysaska kale ku dul nool yahay. Ugu dambeyntii, guddoomiyaha gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan oo halkaasi ka hadlay ayaa ku amaanay maamulka dowladda hoose tallaabooyinka horumarineed ay ku caawinayaan dadka danyarta ee ku dhaqan xaafadaha magaalada berbera oo ay ugu horreysa tan guryaha loogu dhisay dadkaasi. Halkan maanta arrintan aan noo joogno waa markii saddexaad ee aynu ka hadalno. Bilowgii waxaynu ka hadalay dhagaxdhigeega dhulkan markii la bixiyey ee la diyaariyey, dhagaxdhigeedii baynu ka hadalnay, haddana dhammaystirkii baynu ka hadalnay. Maantana dadkii xaqa u yeeshay ayaa guryihii mulkiyadoodii lagu wareejinayaa. Guryahaasi waa hanti uu qofku leeyahay, saa loo soo wada sheegay weeyaan. Gurigu wuxuu ku noqonayaa hoy
la deganaado wuxuu ku noqonayaa sidoo qofku isticmaalo haddu qofku guriga deganaan waayo oo wiidaa oo xidnaanaya dabaysha kama xigtid ka dambeyn maayo tareenkayga aad baan faraxsanahay maanta alxamdulillaah rabbil caalamiin madaxda magaalada aad baan u salaamay barbara gobolka saaxib wanaan mahadcelin halkaan maanta la wareejiyay gurigaygi allahna hadda iskale alxamdulillaah rabbil caalamiin iyo dawladda hoose maanta way bisha tahay 26kii bisha shanaad 2020 waxaan halkan lagu wareejinayaa feeskii labaad qoladii haadi hore heshay oo ah 460 460 qof taasoo shanta xaafadood ay ka kooban yihiin maxamed abdullahi soo fariistay star tv magaalada berbera